بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا قالي قوائد سلامي ميل والبوع الدوني ذكا جوكتان كسور بعد الجنل كيغ فيه مشو ماركو أروح إذن كيغ ماد علينا يا سيد قروح ذا بضان لعو الجنل كيغ وقوحر انتهين أصحابي ما انتو حايدين وذا علابتان وجيدان علابتان وجيغ أي وحيكا لكتان كده ليش نظيف قروح عن كده مرة دو وجيغ ليش نقضو نظيف نقضو إنو عداد وحو دي داي مالحان وجيغ أي علابتان عديسا دور شايا اسكو درسانة أو ما شاء الله مدول بفايدة دي سالة مركا أصحابتي إذا قالي وحارمنا إنتا لقارن عيدة اسبوع كلمة عيدة إن وجيغ اسكا دلالين وجيغ اسكا نورين وما دام إنتا صوم الموت إن جيكد لغو جوري غف كماد مركو صومي يهو كوهسنا إن وجيغ وحمر صدو أما وكا عاجسايا مركا إنتا عيدة لقارن إن اس نظيفين وجيغ اسكا عدين وجيغ ما شاء الله بستا إيوه والبسكا قادنا مدمدو اسكا بابينو أيا نوق روح بادن سيمال إنت عيد مركا بنان كوسو بحد وجيغا واو انتك اما دلوغو علابتان انا كدا سي فودو او سميسانيسا انت ان جيكدا جلين ايا دح اسكو سينيسا ما شاء الله وجيغا اي waxay kaaga dhigeysa nal iyo rubiyan ku dhaa qofki soo isticmaalo ayuun ba ka sheekey karo marka ila soo tijaabi ila soo arka alaabtaana u bogay aniga ku dhaa in nabi caadi ma ahan asxaabteeda ee marka waxa rabna alaabtan sidii aan u sameeyay iyo wixii aan ka sameeyay daa jacayna ogaatid fadlan dhameystir fiidiyowga dhamaadkiisa ilaa dhamaadkiisa hadii ajnalkayga maanta kugu horeeyso hore u sii gal hananaga iloobin inaan noo subscribe gareysid kadib gambaleelka furo la sii wadaag asxaabtaadii ehelkaaga waxaan filayaa dad badan ayaa ka faa'iidi doona hadii adiga wejigaaga وكو عد يهي أصحاب بدن أيا أوباهن أو ربان إني كفاي ديستان إنت آن لقارن عيد إن شاء الله مركا هاد وحان سمي سنينا وحي آن كسمي سنينا إيه وحي على فضفوض أوباهن نهاي وحوال بو قرقا كويال أيا استعمال كرتا وسكو قرحي كرتا ما أحانين إن أبنان كوحوال بكدو نبتد إن مركا إن شاء الله أصحاب تيسور الواد مر لوادي مرسد حاد حاد وحاب الله ونينا سيدي آن أسامي سنة ألاب تاسا وجيدان إنت وعن كويس تا تمير تمير تبيا لسورديغا ساعة بادن حالي أيا بي لسورديغا مركا مركا إسكو إسو جيل عضي أدو جيدان أيا سو ميرا قلوفتي إيو موريهي وحرن أيا كسو بيحيي واكا سا وحير أو بيا أيا هالكاس نوغو سو هاري مركا بيا أيا استعمالينا إن شاء الله هذا دارب توابط سنكرتا إن أنا إنتارو كلية أيان سمي سنة إن شاء الله مركا محان كدر سنينا واي ما بيها تمرتو أو كلية أيان مر سنينا وحيابك العيان كدر سنينا أصحاب تيدا إن وحا هي ستد أغريو كويالو أيا ليسكو قرحيا وديوكو عدينا يكونو قرحينا يو هذا وحان كدر سنين قادة دوين وعانا هبوضة إيه عانا هبوضة داد ليسر أما حساسي كو قبتد عانا عادي إيا كدر سكرتا أما كو فات كلا أما كو عن فات كلا هينين لكن عانا هان قف كستا أيا استعمالي كرو إيه ما شاء الله في التمينة بضان أي ليهين في التمينة داس أي وجيغ سينا يان وجيغ أي كبعين يان وجيغ أي قروح digaayaan wajiga ayay ku cadeynayaan ma sha Allah soo isticmaal soo tijaabi adigoo muddo badan siinaya waqti badan siinaya ilaa faa'iido ka gaartid marka hada caanihi ayaan ku darsanay waa caanihi iyo timirti si fiican ayaa isku soo dhaxbashanayna waa qasayna haddaad rabtid caanaha waa qasi kartaa oo biyo ayaa ku soo qasay kadibna waa ku darsan kartaa sidaa rabtid ama ayagoo buuday waa iska isticmaali kartaa waakan hadda asxaabteeda waxaan ku darsanaynaa waxyaabaha kale oo noo haray hadda qaado oo waxaan ku darsanaynaa oo digir digirta laga sameeyo waaye bijiyaha waan soo shiiday si fiican ayaa u soo shiiday kadibna waxaan ku darsanaynaa qaado haddaad rabtid biyo ayaa la soo dhigi kartaa biyaha ayaa ku dhex shiidi kartaa haddaad rabtid ayadoo qalalan ayaa sidaan oo kale u shiidaysaa sida adig ku fudud ayaa u samaysanaysaa maasha allah wejigan ku dhaha alaabtan asxaabteeda intaa la gaarin ciidda isbuuci laba jeer soo marso maadaama ciiddi soo dhowdahay ama haddaa awoodid maalin dhaaf si wejiga qurux kuugu noqdo maalmaha yar ee nooga haray insha allah waxaa rabnaa soo maahan ina maalinta ciidda adigoo nuur badan qurux badan markaa soo labisatid oo dharka kan ugu qurux badan aad soo xiratid wejigaagana uu yahay weji jecjecle ama weji musaarad ee saaranta ama weji madow quruxdaadi ma muuqanaysa dhar kastoo qurux badan haddaa xiratid marka insha allah asxaabteeda sidaas ayaa rabnaa inaa u dhalaalsano wejiga intaa ciidda la gaarin oo
ما شاء الله نوغو صباحو هذا سبي عنا يا سكوغو قصينا إن شاء الله إلا وحيا وهكو كوس كي ماشي إذن كي موغضو أي كباب آيان حتى حتى كمرسطة كوس كوس كريب كومكينا بلس إن آسف يا عسكو لح جلسي إنتا آدم مرسن آيا في عن مركا واكاس السحاب تيد ما شاء الله تمرتها دي آدن هي سنة وقت كاس إستنقر وكو أولين ملبكا واكو درسان كرتا ما شاء الله وجيغا يو آدو في عنيا هاي ملبكا إن عدادن هي سمركة تمرت إن شاء الله ملبكو كبدلو هذا إنتا إنا زفي عسكو لح قصنا واسو في عن ما شاء الله aad ayay u fududaysaa ma asxaabey adigu gurigaaga joogo inaad isku qasatid waxyaabo aad u fudud wajiga ku cadeynayo ku qurux badnaysiinayo waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay isdhahaan maxuu ma samaysan kartid waqti badan u baahan yahay ama saas camal laakiin wax waqti badan ka qaadanaya maahan wax walba oo gurigaaga ku yaal oo dabiici ayaa jag isku siisanaysaa waa isku qasanay wajigaaga maasha allah dhac adigay kugu xiran tahay sida aa iskaga dadaashid oo iskaga nadiifisid oo iskaga qurxisid isbuuc hadaa gacantaada wajigaaga ku haysid qurux ayuu ku noqonayaa haddii aadan gacanta ku heenin oo iska daasid ama iska iloodid ama howlahaaga kale ay ka badan yihiin waxay noqonayaa busaarad ayaa fuulaysa jacjac iyo wuxuu yeelanayaa madmadow marka ma qurux badnaanayo asxaabteyda hadda waxaa ku darsana saliid wax yar oo kaarood oo ilahaan ku darsanay qaadada yar haafkeeda adi haddaa rabtid saliidaha haysatid waa ku darsan kartaa haddii wejigaaga saliid leeyahayna ha ku darsanin oo inta aa hadda sheega bis isku darso saliidana iska daay waayo saliidda haddaa wejigaaga saliid leeyahay saliid kale kuma darsan kartid waxaa kaasoo baxay finan ama nabro aada u tiro badan dhaqsini makaa go-ayaan marka gabdhaha finanka wejiga kule wax walba oo marsanaysiin wejiga inaad iska taxadirtiin waayo oo iska hubisaan waxa ay faa'iido u leeyihiin iyo haddii wejiga finan badan ay u keenayaan insha allah hadda waa kaasa asxaabteed waa isku soo qasarnay inaba caadi ma ahanaan ku dhaa qurux ayay kusoo badasa uma jeedaan inta haddaa maalin dhaaf soo marsatid inta ciida la gaarin wejigaaga waa hubaal inaa nalkaas u ekaanaysid hadda waxaa ku darsanaynaa qaad bariis aan soo shiiday bariiska waa soo shiiday marka waa ku dhex qasanaynaa insha allah bariiska asxaabteeda faa'iidooyin badan ayuu leeyahay fitamiina ayuu leeyahay saddex fitamiin ayuu leeyahay maasha allah fitamiinadaas ayuu wejiga siinayaa wejiga ayuu kobcinayaa bariiska whitin ayuu leeyahay maasha allah wejiga ayuu cad kaaga dhigayaa xitaa wejiga keligiis maa jirka ayaa marsan kartaa sida gacmaha oo lugaha oo kale wejiga iska daaya jirka kale haddaa marsatid bariis kale uma gaaraan ku dhex asxaabteeda sidaad si aan caadi ahayn ayuu u cadeynayaa quruxna wuu kaaga dhigayaa insha allah idinkana waxaa isku daydaan inaa waqti siisaan waxa aa marsanaysaan ilaa wejigiina ama jirkiina qaybiisa kale natiijo aad ka gaartaan oo idinkaga cadaado ama oo idinka qurux badnaadayo insha allah hadda waa kana inteeda isku soo qasanaynaa inta waxa igu jiro waa timirta biyaheedii caanahi caanihi boo caana boori briiski iyo digirti maasha allah intaasaa isku soo garaacanaynaa si fiican ayaa isku dhexgelinaynaa haddaa rabto inuu sidaan kaaga sii jilacsanaado waxaa sameysa caanaha biyo kusoo qaso ee ku jilci ama timirta biyaha ala dhigta xoogaa usoo kordhisi ee kugu jilacsanaato haddaad rabin sidaan u marso maasha allah aan ku dhahay alaabtaanaan ku dhaha waqti walbaa marsan kartaa waqti walbaa iska dhigi kartaa maadaama aan rabno inuu noo cadaado wejiga dhaqsi isbuuci laba mar ha sugin maalin dhaaf marso si wejiga kuugu qurux badnaado waa kaas asxaabteeda sidaasaa ujeedaan quruxda badan ayuu noogu soo qasmay alaabteenaan waxaa sameysaa marka hore wejiga soo nadiifso wejiga iska soo dhaq ama biyo kusoo dhaq ama saabuun kusoo dhaq sidaa jeceshahay haddaa wejigaaga saliid leeyahay waa inaa wejiga saabuun kusoo dhaqatid marka aa alaabtaan qasanaysidna saliid ha iskaga darin kadib waxaa sameynaysaa wejigaagii oo qalalan oo saabuun kusoo dhaqday ayaa marsanaysaa maasha allah aan ku dhaha marka iska dhaqda waa dareemay inaa wejigaaga wax iska dhaqday iyo in kale inaa saabuun iyo waxyaabo kaleeto ma baahanay sidaan ku dhahay wejigaaga ka dareemaysaa quruxda daldalaalka iftiinka iyo shining uu bixinayo waxaa asxaabtaada laga yaabaa inay ku weydiiyaan walaalay maxaa isticmaasha maxaa wejiga marsatayaa
lagama sheekay karaa kuna asxaabteyda qaaliga ee waan filayaa inay ka faa'iidi doontaan inta ka dhiman ciidda oo aan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sida wanaagsan jarilkay ugu xiran tihiin fiidiyowgan, haddii uu ku cajabiyay sii sheer garee asxaabtaada ehelkaaga la sii wadaag. Hana naga iloobin inaad laagta noo saartid cashirkan cashirka xigo, fiidiyowgan fiidiyo ka qurux badan. Inta aan ku kulmi doono walaalahayga qaaliga ee asxaabteyda sharafta badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.